waxa isoo taray su'aalaha dadka reer Beledweyne ay iska weydiinayaan dayaca ay ka jira magaalada iyo dhacdadii ugu dambeysay ee sabtidii lagu dilay 34 qof laguna dhaawacay 48 kale kadib markii gaari nooc xamulka qaada ah oo waxyaabaha qarxaha lagu soo roray lagu qarxiyay xaafad ku taala bariga Beledweyne gaarigan weyn ee qarxay sida la sheegay in uu markii hore soo maray bar hubin ah oo sidoo kale lagu qaado canshuurta oo ku taala buundada liiqato halkaasii oo warqada canshuur bixinta looga jaray nin ah dadka gawaarida kala gudbiya lagana yaqaano magaalada Beledweyne aanna ka ah ayaa soo gudbiyay gaarigan qaraxsaday gaariga ayaa socodkiisa sii watay isagoo markii dambe yimid bar kale oo lagu hubiyay gaadiidka markaasii oo loo diiday inuu gudbo ilaa baaris dhammaystiran lagu sameeyo booliska ayaa sheegay in ay hayeen xogta gaariga qaraxsaday sidaas daraaddeedna markii ay maqleen inuu ka gudbay buundada liiqato ay ka daba direen ciidan kale oo isugu jira booliis iyo military si ay uga hortagaan inuu u gudbo bartamaha magaalada iyaga oo uga dambeeyay mid barta hubinta ay horseed ee uu gaarigu tagna nasiib darase halkaas ayuu isku qarxiyay ninkii gaariga waday waxaana dhacday musiibo ay dad badan ku dhinteen kuwa kalena ay ku dhaawacmeen way jirtaa in bar hubina uu soo maray gaariga qadaxsaday oo canshuur looga qaaday ciidamo isku dhufa oo booliis iyo military ah isugu jira waa ay joogeen waana kontrool ku yaala buundada liiqato marka sababta uu ku soo maray raggii daminka ka ahaaba waa lagu daba joogaa waana la keenay cid walba oo kiiskaasi ku lugta lahaydna gacanta ayaan ku soo dhigi doonaa ayuu yiri taliyaha booliiska Beledweyne Axmed Cali Aadan mar taliyaha wax laga weydiiyey in uu ku jiray nin magaalada laga yaqaanay oo gaariga daminka ahaa kaasi oo buundada liiqato kasoo gudbiyey ayaa waxa uu ku jawaabay waa jiraa nin laga yaqaano magaalada oo gaariga la socday oo markii horena la soo maray buundada liiqato markii dambena la yimid goobta qaraxu uu ka dhacay maadaama gobolada dhexe laga yaqaano dad la yiraahdo qaban oo baabuurta kala gudbiya oo waxaas ka shaqaysta marka inuu ogaa qaraxa iyo inuusan ogeynba hadda waa uu dhintay waxaana socota baaris la xiriirta arrintaasi ayuu yiri taliye axmed booliiska Beledweyne ayaa rumaysan in gaariga qaraxa siday uu ka yimid galbeedka gobolka hiiraan halkaasi oo ay weli ku xoogan yihiin ururka al-shabaab haddaba sidii ayagu falceliyeen dadka deegaanka dadka magaalada ayaa sheegay in khilaafka siyaasadeed ee ka tagan Beledweyne uu sahlay in al-shabaab ay qarax noocan oo kale ay ka fuliyaan kuna laayaan dad badan magaalada Beledweyne waxayna rumaysan yihiin in tan iyo markii uu bilowday khilaafka maamulka ee ka tagan magobolka hiiraan uu yaraaday dagaalkii lagu hayay al-shabaab isla markaasina taasina ay u sahashay kooxda inay soo weeraraan Beledweyne sidee ayuu kusoo gudbay gaariga qaraxa siday oo canshuur looga soo qaaday hiiraan state ma naqaan hiiraan ma naqaan cid kale ma naqaan arrintu reer ayay ku taagan tahay wixii reerka ku tashadana ayaan samaynaynaa ayay tiri Xalima Sacdiyo oo ka mid ah haweenka ku nool Beledweyne oo iyadoo caraysan la hadashay wariyaasha dadka magaalada ayaa kugu jahwareersan labada maamul ee mid kastaabi uu sheegay in uu isagu xukuma Beledweyne kuwaas oo kale ah maamulka gobolka ee hoostooda dowladgoboleedka Hirshabeelle iyo maamulka Hiiraan State oo hogaaminaya Cali Jeete Isman Cali Cabdi Xasan oo ka mid ah aqoonyahanka Beledweyne ayaa sheegay in iyada oo aan xal loo helin khilaafka maamul ee ka taagan magaalada ay adkaan doonto in la maareeyo amnigeeda amni marka laga hadlayo waa inuu mas-uuliyad yeesho iyo cid lagu og yahay oo lagu raacdo haddii ay wax khaldamaan halkan maamulo iska soo horjeeda ayaa wada jooga mid kastaana uu mas-uuliyad sheeganayo sidaas darteed dayac weyn ayaa jira oo haddii aan khilaafkaasi xal loo helin waxay keeni kartaa dhibaato aan inta badan balaga bixin ayuu yiri Cali Cabdi Xasan oo ah aqoonyahan kasoo jeeda Hirshabeelle bishii Juun sanadkan ayaa madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudaawe Xuseen waxa uu ka qaadis ku sameeyay gudoomiyaha hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeete Cismaan oo sidoo kale udhaxaad u ahaa kacdoonka ka dhanka ah Al-Shabaab madaxweyne Cali Guudaawe waxa uu gudoomiye u ahaa u magacaabay Cabdullaahi Axmed Maanin Sufru oo isdeegaanka kasoo jeeda Cali Jeete ayaa diiday xilka qaadista lagu sameeyay waxauna sheegay in gobolka uu ka madax bannaan yahay maamulka Hirshabeelle isagoona wixii hadda ka dambeeya uu madax u yahay maamul uu gooniya oo uu ku magacaabay gobolka Hiiraan magaalada waxaa wada jooga ciidan ka kala amar qaata dowladda dalka Soomaaliya maamulka Hirshabeelle iyo maamulka Cali Jeete ee Hiiraan State booliska ayaa sheegaya in iyada oo waxaasoo ciidan ah oo kala afkaar ah ay joogaan magaalada ay adag tahay in xal loo helo amniga magaaladaasi Beledweyne dhowaan shir magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan lagu qabtay oo uu ka qayb galayay madaxweynaha dowladda dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayna kasoo qayb galeen siyaasiyiinta bariga gobolka kasoo jeeda ayaa lagu heshiiyey in hoos loo dhigo khilaafaadka siyaasadeed ee ka taagan Hiiraan loona midoobo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab arrinta siyaasadeed ee la isku hayana hoos loo xaliyo isla markaasina dagaalka dib looga furo isla markaasina la dagaalo Al-Shabaab